السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وعن أخيارتها وضع نقلص عطاي هل كان يواريدي وتوقهرر ويدي كسو اتبين انو حفيس كيغا عن كلين هاي مقالد وصلو لغيستيارو بدن عبا وحا عام نقلصو بوقتان اما كدار عطان ورن كيغا يبرنا مشيدة هذي جير انو دي سو اتبينو بريها انترنت كان كلين هاي توقهرر.com اما توقهررميديا.com degestiyal halkan waxaan u caawa idin ku hayna mid kamid ah barnaamijyada aan idin ka soo tabino radio talk herer oo hadii jeer aad si taxana wala socotaan baraha internetka aan ku leenahay marka waxaan ka nasiib u yeeshay ama aan qayb u helay wariyihii ka qayb galay dhacdadaas inaan noqdo waqtigaas gurgurkii ridii jacabaday ama gurgurkii riyaha raaci jiray wuxuu degelaa ama ay reerkaasi degelaayeen meel idaacadda radio Hargeysa aan ka fogeyn waa markii igu horeysay aan u gogortaabto iguna dambeysay barnaamijkaas oo radio Hargeysa ka baxay 2018kii waxa laga yaabaa dad badan oo caawa dhageysanaya ay ilaalin dhalanin qaar badan oo wariyaal ahaa oo maanta idaacadaha caanka ah shaqeeyaa inay markaa yaraayeen waxaan filayaa inaan barnaamijka ku bilaabay kulanti wacan oo wanaagsan dhageystayaal ku soo dhawaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan gorgorka rida jeclaaday oo ku nool idaacadda radio Hargeysa agagaarheeda haddaba dhegaysto jacayl bini aadam ayaad maqasheen ama kula tahay inuu gorgorri jeclaaday qisadan oo ay gabiye ka tiriyeen waanadii ugu tunka weynaa berigaasi haddeerna qaarkood ay allahow naxariistay ee dhinteen qaarna ay nool yihiin oo ay ka mid ahaayeen abwaanka weyn ee hadraawi xasan gani muuse cali faruur kaariye iyo abwaano kaloo badan oo aanan halkan ku soo koobi karin gurgurkii rida jeclaaday oo ahaa barnaamijkii ugu xiisaha badnaa 1980-kii ee ka dhacay magaalada Hargeysa ayaa waxaanu maanta wareysi kala yeelanay Cabdullaahi Baaruud Ciige oo ahaa wariyihii baahiyay tagayna goobtii ay ka dhacday qisadani Cabdullaahi Baaruud oo haddeer ku sugan istuudiyahayga magaalada Oslo ayaa ugu horreyntii waxa uu ka warramay gurgurkan xagu ka yimid iyo siday u arkayeen dadkii markaasi ku noolaa magaalada Hargeysa iyo duleedkeeda ugu horreyn Cabdullaahi ku soo dhawow wareysigan uu ka qaadayo radio talk herer dad mahadsan tahay Cabdullaahi kulli waxa tahay nin bulshaawiya nin dalka Norway aad looga yaqaan oo tixgelin badanna ku leh sidoo kale dalkii lamid ah marka gudihiisa la joogo ugu horreyn intaynaan gelin barnaamijkan gaarka ah ee mucjisada oo ah gurgurkii rida jeclaaday oo dadka ay aad u xiisa gelin doona waxaan doonayaa inaad ugu horreyn aad ii horreysiiso hordhac ah Cabdullaahi waa kuma goobtuu ku dhashay goortuu dhashay taaliintiisii kala duwaneed iyo shaqooyinkiisa kala duwanaa bismillaahir rahmaanir rahiim anigu marka ugu horeysa oo magacayga Cabdullaahi Baaruud Ciige waxa aan ku dhashay magaalada Shiikh waxaan imid anigoo yar magaalada Hargeysa waxaan ku bartay magaalada Hargeysa wax iyo magaalada Gebine gaar ahaan dugsiga Qalax muddo kadib iskuulka markaan ka shaqeeyay macallinimada shaqadeeda ku bilaabay muddo markaan macallin noqday waxaan u shaqeeyay haddana wasaaradda ciyaaraha muddo kadibna waxaan ku biiray wariyayaashii wasaaradda warfaafinta gaar ahaan waxaan ka shaqeeyay radio Hargeysa waxaan ahay aabo 10 caruur leh waan gartay Cabdullaahi kulli intaasi ugu filan hordhac iyo aqoonsi Cabdullaahi Baaruud waxaan doonayaa inaan u gudagalo barnaamijkan aan maanta ka qabanayo oo ah gorgorkii rida jeclaaday Cabdullaahi waxaan doonayaa bal markii ugu horeysa kulli dhageystayaashu hordhaca ayay aad ula yaabeen oo yiraahdeen gorgor siduu rii u jeclaaday bal in aad gorgorku siday hawshiisu u dhacday halkay ahayd iyo goortay ahayd bal aad wax nooga sheegtaan doonayaa waqtigii anigu aan ka shaqeynayay idaacadda radio Hargeysa ee wariyaha ahaa 1980-kii ayaa wax ka dhacay magaalada Hargeysa mucjisooyinkii ka mid ahaa marka waxaan ka nasiib u yeeshay ama aan qayb u helay wariyihii ka qayb galay dhacdadaas inaan noqdo waqtigaas gorgorkii ridii jeclaaday ama gorgorkii riyaha raaci jiray wuxuu degelaa ama ay reerkaasi degelaayeen meel idaacadda radio Hargeysa aan ka fogeyn
een waqtiga gorgorkaas markii ugu horeysay waxa dareemay gorgorkaas nin hindiya oo farsamayaqaan idaacadda ka aha oo loo jiray Christopher waxa kale oo ku jiray nin la injineer Cabdo Axmed Cabdo oo isaguna farsamayaqaan aha waxa kale oo hadana dareemay dad badan oo farsamada ka shaqeeya idaacadda radio Hargeysa oo ay ka mid yihiin ka xasuusto nin loo jiray farsamaya Maxamed Cali Raage Ismaan Taahir Caabe qaybtaasi warku ka yimid marku warku ka yimid muddo ay socotay maalintii dambe ana la diray inaan gorgorkii balso eego iyo halka uu joogo gorgorka markii aan u tagay waxa tagay aniga oo wariyaha ina farsamayaqaan oo abdiiq la oran jiray iyo nin ka socday wakaaladdii filimada Soomaaliyeed oo isaguna sawiraayay nasiib wanaag markii aan la kulanay gorgorkaas waa markii ugu horeysay aan u gorgortaabto iguna dambeysay barnaamijkaas oo radio Hargeysa ka baxay 2018kii waxa laga yaabaa dad badan oo caawa dhageysanaya ay ilaalin dhalanin qaar badan oo wariyaal ahaa oo maanta idaacadaha caanka shaqeeyaa inay markaa yaraayeenba waxay la noqotay mucjiso mucjisadii ugu yaabka badneyd ee waqtiga la kulmo waxaan wareystay waa waqti aad u fog waxa ka dambeeyay waqtiyo badan sabab adag islaan joogtay guriga oo magaceeda la yiraahdo Siciye Xoore Xirsi sidaan u xasuusnay Siciye Xoore Xirsi waxay caruurta u ahayd ayeeyo waxay reerkaasi deganaayeen guri daara oo qaysidii hore loo dhisay waxaan meesha ugu tagay gorgorkii marka aan meesha tagay waxa joogtay ridii oo kaliya laakiin gorgorku wuxuu saaraa birta mawjada MW da fidisa oo shimbirta istul taagta ay dhibato ayuu awood u lahayn gorgorkaas iskudul taago waxyaabaha qolada farsamada ee daacadda ogeysiyeena waa waxa waayo birtan shimbirta dul marta way dhiman jirtay laakiin gorgorkan uu istaag jiray wareysi dheer baan dhaxmaray aniga iyo Siciye Xoore Xirsi oo xaruurta ayay ahayd Siciye Xoore Xirsi waxay ka warantay gorgorka waxay ka warantay rida waxay ka warantay ninkii guriga lahaa ee xaruurta dhalay oo igu sheegtay Haaji Mayd sidaan filayay inuu magac caan ka ahaa kula dhintay badda sida igu tiri marka wareysiga dheeraa ee na dhaxmaray Siciye Xoore Xirsi waxyaabaha aan ka xasuusto waxa kamid ah maxaad gorgorka goormaad aragteen goormuu yidhiimid gorgorku siduu marka waxaan daawaday sida gorgorku rida markay wax xurayso uu eego oo aad iyo aad u xajaaybahayd waayo taa waxa dareemaysaa markuu qof wax jecel wax eegayo qaabka uu milaxsado ama qaabka uu uga bogto indhaha ayaa ridi markii buushaha loo soo dhigay uu gorgorku iskudu taagay taa waxa ka sii daran gorgorku rida marka guriga la saqiliyo ay guriga gudaha gasho gorgorku isagoo talaabsanaya ayuu guriga laga soo dabagalay waxaanu soconnay ilaa meel adigu kuraasi taalay oo guriga gudaha dhegta aniga hayay rida gorgorkiina uu naga soo dabagalay waayo halkii ridu tagta ayuu buu tagay waxyaabaha aad u cajaa'ibka guriga waxa joogay habla caruur aad u yaryar waxaan filayaa inay inan ama laba hablood ahaayeen mid ka mid a baan uu kor u qaaday waxaan dusha ka saaray gorgorkii gorgorkii wuu la socday isagoo eegaya xaggii rido ay ka xigtay marka rido wax la siiyo gorgorku wuu ishortaagay oo wuu eegayay waxyaabaha kale aada u cajaa'ibka ahayd waxaa ka mid a rido gorgorku dusha ayuu iskaga taagayay isagoo aan ku qaban ahayn cidiyaha cidihiisa wuu laabanayay marku guudka ka fuulo rida waayo gorgorku wuxuu leeyahay dacidiyo aada u dhaadheer gorgorku aad buu uga miisaan badnaa rida Siciye Xoore Xirsi kolley maanta ma noolaa laga yaabaa ilaahay hoo naxariisto haddii nooshii haddii dhimatayba waxyaabihi ay igu warratay waxa kamid ah aan aad ula yaabay gorgorka maxaad u malaynaysaa hooyo Soomaaliyeed ayaa iyo Soomaaliyeed oo gurigeedii gorgor yimid iyada lafteedu way yaabantahay waxay ugu tiri gorgorka waxa filayay inuu awliye yahay maxaad ugu malaysa baan kuu inuu awliye yahay waxay ugu tiri qaadka u cura marka iyada fikirkay taagnayd ma wuxuu ahaa awliyadu inay qaadka cirto maadaama uu gorgorka rajo hilib looga bartay uu qaadna cunaayo waxa kaloo ii sheegtay nin xaafada kamid a ayaa maali shiiday gorgorka dhiig buu kaajay yacni waa karaamooyin ay ka sheekeynaysay Siciye Xoore Xirsi waxaan wareystay gorgorku xaggee buu ka yimid ama goor buu idi yimid waxay Siciye igu tiri gorgorku wuxuu noo yimid maalintii ridu xaafadan ay timid waaye hadda ridu xaggee ka timid baa meesha ku jirta ridu waxay ka timi oo ay ka soo iibsadeen reer Hargeysa caan ku ah oo Hargeysa degan oo la yidhaahdo reer Sheekh Ibraahim Xujaale marka xaaji Sheekh Ibraahim Xujaale karamallaahu wajhu nin wadaada buu ahaa nin sheekha buu ahaa caruur badan dhalay oo Hargeysa caan ku ah laakiin sheekhi wuu dhintay inanu dhalay ayaa laga yaabaa inuu riyaha ay ka timid ridan ka mid ah maalintii ridaasi guriga timid ayuu gorgorkana yimid haddaba waxa mudan inaynu in yar ka wadano Sheekh Ibraahim Xujaale miyuu ahaa nin yacni Sheekh Ibraahim Xujaale nin caanab u ahaa
nin carruur badan dhalay buu ahaa sida taariikhda anigu aan ku hayaa ama aan dib u wareystay. Waxaa laga yaabaa dad badan oo caawa dhageysanaya carruurta badan ee afartanka gaaraysa inay ka yaqaananka ugu yar oo ah maxamed xaaji ibraahim xujaale oo filaya inuu yahay calan casti snmta ayaanu malay markaa ridaa sidaa ay u timid waxay ka timid rudur reer sheekh ibraahim xujaale dabeeta markay timid ayuu gorgorkana yimid. Gorgorkani wax dhibaataa umuu geysan jirin dadka wuxuu ilaalinayay rida. Haddaba ridu hadday ka hadhay riyaha gorgorku wuxuu sameynayaa wuu ka hadhayaa riyaha. Haddii ay ridu raacday riyahana wuu raacayaa gorgorku. Riyaha cid uma soo dhawaan karto oo ma dhibi karto ama ma xerayn karto ama ma shiidi karto ama wax kuma samayn karto. Markuu riyaha raacayo ma dushu ka sarraan jireen mise uu garab gali jiray? Siyaabihii aan ku arkay waxaa ka mid ah gorgorku marna dushuu kala soconayaa, markuu u baahdana rida ayuu dusha ka fuulayaa isagoo cidiyaha ka laabaya, riduna way la soconaysaa. Waxyaabihii ay igu tiri siciyo xoore xirsay waxaa ka mid ahaa rida marka uu dusha ka fuulo berigii hore ridu way ka sasaysay oo way baqaysay oo way ordi jirtay, laakiin markii dambe way hayintay oo way aqbashay inuu gorgorku dusha ka fuulay markuu soo degaayo ama markuu guriga gelaayo ama markuu ka baxaayo. Barnaamijkaas aan anigu idaacadda ka qabtay ee aan wareystay siciyo xoore xirsi wareysiyadu aada bay u badnaayeen. Waan gartay cabdilaahi, kulli waxaad ahayd ninkii weriye ahaa ee laga diray idaacadda radio Hargeysa, goobjoogna uu ahaa arintaasi. Adigu ka shaksi ahaan waxyaalihii mucjisada ahaa ee kusoo jiitay markii arintan aragtay wax ma noo sheegi kartaa? Waxaa kamid a markaan inantayla xaafadu ay ayeyada u tahay sidciyo xoore xirsi aan kor u qaaday sintaan ku hayay inanta yar, waan dushaan ka saaray wuu la socday. Anigu markii iigu horeysay iigula dambeysay een gorgor intaan taabto baalashiisa taabto cunihiisa taabto madaxiisa taabto mahayd. Marka aniga laftayda imuu diidin waanu dee sida masalan u eegayay gorgorku rida markaan eegayay waxaa kamid a masalan marka laga hadlayo qof wax jecel, horta markaan oran taas aynu isla fahamno qof wax jecel sideeba wuxuu eegaa. Inkastoo anigu imika waalid ahoon aabba ahay oona waqtigii dhalinyaranimada ku jirin, qof wax jecel wuxuu eegaa markuu ilmaha uu dhalay uu eegayo kale ayaan anigu oran karaa. Qaabka uu eega ama qaabka ay gabadha ilmuhu markuu kusoo ordo uu qaado qaabkaasaa jacayl lagu matili karaa. Dee yani maanta marka anigu dee aan da-deeda ka qiyaaso, laakiin gorgorku sida shimbirta waxay leeyihin indhaha qaabka u jeedo qaab gooniya buu u eegay, oonu toosna u eegayn. Haddana aada moodaysay labada indhoodba inuu ka boganaayo isagoo qoortiisa janjeerinaya siduu labada indhoodba ku eego, waayo isagu dee ilunbu mar walba ku arkaya, laakiin siduu labadaba ugu eego ayuu mar walba qoortiisa janjeerinaya. Marka aniga mucjisada iigu weyneyd waxay ahayd maana rag weligay gorgor caleen cunaya, gorgor dhir daaqiyana ma arag anigu gorgor hilib cuna ama dee neef baktiya ama neef nool cuna, laakiin markii loo tuuray laanjaada ee uu cunay dee markaa inkastoo balaa doog hayana waan u tuuray, laakiin doogu maan tuuray, laakiin jaadkii baan ku taraagaraynay ama ku tijaabinay. Dee jaadkii uu cunay taa awgeed ay sidciya leedahay waa awliyo ama waa jaadku cunaa waa awliyo, yacni halkaasun baan filayaa inay ahayd anigu taasa igu cajaa'ibka badnay. Cabdillaahi, ma la odhan karaa gorgorku maadaama uu hilib cuno caleen kanaad aragteen uu caleen cunayo waaba qeyb jacaylka ka mid oo rida ayuu la wadaagayay maxay cawska ay cunayso, ma la odhan karaa? Waa laga yaabaa dee in la odhan karo waxaanay dhadhaminayso, waayo dee buushaga laftiisa muu cunayne wuu eegayay marka ay cunayso. Waxyaabaha kale masalan dee gorgorkani ama xasangeni gebigiisa markaad eegto ama hadraawi markaad eegto ama abwaanada kale aad eegto, waqtigaa heesa badan iyo gabay badan iyo arrin badan baa gorgorkaa ku saabsanaa oo la sameeyey. Masalan waxaa la oran karaa dee gorgorka xasangeni waxaa buu yihi ma nin dictatoro lasoo yariyaba, maadaama waqtigaas yaad barra joogay oo ilaahay inta gorgor ka dhigay ridana ay saygiisii tahay oo midna rid laga dhigay midna gorgor oo isku soo hiloobay oo isarkay, yacni waa sifaha uu gabayga u dhacayo. Laakiin dee kolley mucjisooyinka caalamka ka dhacabay ka mid too waqtigan casrigan imika aan joognaba waxaan maqlaa libaax kiiniya ku nooloo dee rabaystay garanuug soo qaatay oo dee halku ka cuna ilaa koriyey, laakiin wuxun bay ka mid tahay dee mucjiso aada iyo aada u weyn, waayo gorgorku meel aada u dheer buu ilmihiisa dhigtaa, wuxuu toosiyaa geela dhintay buu toosiyaa, wuu xoog weeyahay dee geelaa toosinaya cidiyahu ku toosinaya karidu ku qaban waaye, waxay ka mid tahay mucjiso aada u yaa badan. Cabdillaahi ow, arrintan oo mucjiso aniga laftigeeda ugu noqotay ilaa intii aan maqlayay, waxaa abwaano badan baa gabaye ka tiriyey sida xasan ganay, hadraawi, maxamed cali kaariye, ismaaciil askari iyo qaar kaloo badan. Markii gabaygan ay tirinayeen waxay ugu halqabsanayeen gorgor rid jalaaday
ان arinta gurgalka riida jeclaaday abaawnadu bay ka timid mise dadkii markay arkeen sifahan uu dhagmaayo ayay ayu magacan soo baxay gurgalka riida jeclaaday een horta barnaamijkan waqtiga baxay 2018kii idaacadda waxa haystay Allah uu naxariistay Cabdi Kariim Xaashi Duxaale oo ahaa macallinkaygii waxa ishi duwa barnaamij radio Hargeysa waqtiga ka ahaa Allah uu naxariistay Maxamed Cumar Keysha oo dhintay een marka dhinac laga eego ama marka side laga eego reerkii gorgorka rida ee shiciye xoro xirsiye family-goodi markuu barnaamijku baxay waxa laga yaabaa wax badan inay ii geysay yaraan ama fudayd tafudeedka noo keentay ama yaraanta noo keentay inkastoo de barnaamijku sidii caadiga ah u baxay oo maray shiduuhii barnaamijka barnaamijyada oo maray ku xigeenkii idaacadda Cabdi Kariim Koosi haddana barnaamijka Cabdi Kariim Xaashi Duxaale markuu baxay aad buu uga cadhooday sababta keentay inuu Cabdi Kariim Xaashi Duxaale barnaamijka ka cadhoodana wuxuu ahaa barnaamijka qaabka aan u sii daynay oo ama aan qaabka aan u alifay ama qaabka aan u sii daayay oo aan barnaamijka dhigay barnaamij gaara oo ku saabsan gurgurka rida jeclaada ee ku nool duleedka magaalada Hargeysa taasi waxay ku noqotay dad badan oo dhageystayaasha idaacadda ahaa oo Hargeysa u dhawaa oo weligood arag inay reerkii ku soo jabaan marka waxa la geliyay ciriiri reer agoona oo hooyadood waqtiga aan u tagay way ka maqnayd waxaana ku maqnayd baan filayaa in carabta ee sidciye xoro xirsiina waxay ugu tiri xaajigi guriga lahaa wuxuu ku dhintay badda badda macnaheeduna waxa weeyaan waa carabaha ama Sacuudi Carabiya ha noqoto ama Imaaraat ha noqoto waa kelmad ay dadkii hore isticmaali jireen qofka dhoofa baddu ku maqan yahay marka reer agoona in Hargeysa oo dhan ay ku soo jabto taasi waxa keentay xanaaq horta Cabdi Kariim Xaashi Duxaale ka xanaaq oo waxay barnaamijku inuu baxo ma ogtay oo waliba la qariyo sida Cabdi Kariim yidhi laakiin taalafteedu marka dhinaca laga eego dee sifa aniga kulleyba ii keentay xanaan oo Cabdi Kariim uu igu canaantay way ahayd oo barnaamijku qaabku u baxay waayo ummadii oo dhan baan ku soo jeedinay talabaad waxa weeyaan maadaama magaaladii Hargeysa dadkii joogo dhan ay u soo daawasho tigeen gorgorkii oo looga yimid xataa meelihii u dhadhawaa ama degmooyinkii u dhadhawaa taas ayaa kaliftay inuu Hadraawi ama Xasan Ganay ama Maxamed Cali Kaari ama Muuse Cali Faruq inuu qofba wax ka yiraahdo gorgorkan markay arkaan reerkan usteebsidan eegaya waayo rida marka la eego ridu way cadayd ma oran karo kolmay lahayd oo ma xasuusta inay kolma lahayd midab yar oo malaa midhbidh casaani qoorta uu kaga yaalay oo dee sidii qaabka muriyada dumarka gashadaan oo kale yacnii quruxay fiyaha kala dheer tahay balaa intaa calaamadaha yareer mooyaane demay jirin laakiin midabkeeda da uu cadaayo ri qurux badan baha markaa taasu baa keentay abwaanadan inay ku halqabsadaan oo ninba meel uu kaga dhufto waayo dee ninka abwaanku markuu arko waxay mujtamacu ku ordayaan marka waxaa laga yaabaa dee Hadraawi ama Xasan Ganay baa maanta nool ama Muuse Cali Faruur ama dee kuwa kale in la weydiiyo bal qaabkay uga gabiyeen waxaa laga yaabaa dee gabaygiina waxaa laga yaaba inuu maanta dee kombuyuutaradaba ku jiro haddii aa la idhahdo kolley annaga oo midmid ula xiriiri doonaa insha allah nimankan abwaanada ee ka tiriyey haddii dib aan ugu noqdo gorgorku la buu ahaabaan jecelhay sida sheekadu u dhacayso maadaama uu ri meesha lasoo dhigay de kulle anuu gorgor inuu dhadig yahay iyo inuu lab yahay labada ma kala garan waayo markii iigu horreysay waana markii iigu horreysay aan taabta gorgor dib dambeysa inaan gorgor imika arkamoy haddaad uba dhawaato waqti dhaweydan Hargeysa tageen Faarax Umar Maraayo baan ku arkay gorgor badan oo meel taagan waana fiirsaday bal gorgorkii berigii aan arkay inuu kiyo kale yahay laakiin waa same family waa boli gorgor wax kala ma aragay kaa aan berigii arkuu baan imikana dee ku arkaa markaan dee dhoofo ama aan dee waddankan imikan kastoo dee Hargeysaba deganahay laakiin arigu weli maan rag gorgorkii sidii kaa unban mar walba arkaa noociisa ama isku family ama waa ilmaade ama waa noocii nooc hadda Soomaaliya joogo inkastoo kala duwan yahay kulayda gobolada gorgorka jooga laakiin marka horeba waa inuu isla fahamnaa gorgorku neefka geela wuu toosiya maadaama uu awooda intaas leegiyo neefka geela toosiyo geel toosiya ba la yidhaa magaciisa haddana dee fiyar oo weliba ceesaano oo aan curanin marka uu dhakada iskaga taago cidiyihii uu ka laabaya waayo cidiyihiisi waa xoog badan yahay waayo anigu gorgorka waxaan taabtay dushiisa waxaan taabtay madaxiisa waxaan taabtay cunihiisa waxaan taabtay cidiyaha waxaasoo dhan waan taabtay laakiin dee waxaa laga yaabaa inay mucjiso nooc kale oo to rabaaniya jacaylkuna dee bini aadamka iyo malaan xoolaha iyo dee u dhexmari kara laakiin qaabka jacayl wax loo eegi kara baan markii hore barnaamijka xagga hore ka yidhi qof jecelay uu eegi karo waa anigu maanta waxaan ku qiyaasayaa maadaama aan dee maanta odayba ahay qof ilmihiisa sida uu eego markii masalan gabadha uu mushoo kale ed ilmaha soo qaado qaabkaad ilmaha u eegayso ayuu noqon karaa dee inkastoo imikaadi laa jacaylku waxba uu eegaa kolley lafteeda jacaylkuna lagama maramada mana gaboobay waxaa laga yaabaa inuu de qofku qofba si uu wax u eego kolley cabdilaahow imika su-aashii Hadraawi ee la weydiiyey la yidhi beledweyn iyo sheekadii jacaylka looga waramay imika ka warami maayo
een abuunada wax ka tiriye heesaha in inna wax ma ka haysa gabayadoodii ama in wax adigu ku saabsanaa kulli gabay lama wadahayo laakiin wax ku saabsanaa arintan een mesela xasan ganayo kale wuxuu yiri de gorgorka wuxuu ku tilmaamay dictator la soo eriyay oo inta la soo eriyay wadan kale yimid ilaahay gorgoro ka dhigay waayo waqtiga waxaan yiri waqtiga waxa xukumaayay siyaad barra wadanka xukumaayay dadku dhib badan bay jireen wax laga yaabo hadalka in la maldihi jiray marka xasan ganayo kale gabeegiisa wuxuu ka dhigay nin dictator oo dadkiisa ay soo horiyeen oo ilaahay gorgor ka dhigay oo dabeetay saygiisina uu ridan ka dhigay oo dabeetay geeskan Afrika oo hargeysa dabeetana ay isku soo buhuliyoobay buu ka dhigay masalan gabeega hadraayo kale Goljana la yiraahdo de gabeegan bay ida lafteedu gorgorku buu wareysanaya xaq uu ka yimid sidoo yahay qaabku yahay marka anuu kulliiba wuxuu baan imka markan qaata hadalladii shiciye xor xirsi oo ahayd marwadii aan wareystay ama xaajadii aan wareystay xurunta uu ayeeyadahay yaani qaabka ugu tiri masalan sida hadii la xireeyo oo lagu xireeyo guriga markuu gobolku dhaco wuxuu fuulayaa birta dheer ee idaacadda ee MW-ga ee warkabaalisa waa birta ugu dheer maanta radio Hargeysa qof walba waa arkay xageeda sare waa dab haddii shimbir fariisato ma haddii tul marto way dhimataa isaguna awood ayuu lahaa inuu dusheeda isku taago sida marka subaxii la soo daayay riyahana dawo sabayda marka waxa yaabaha aan example ka dhayn kalgaalkiisa waxa kamid aha sida waanu ka reebnay guriga aan ku soo xireynay riyi kale waanu dareerinay isan guriga hor jisi biistaagay ilaa intii soo baxaysay albaabka markaan u furay gurigii buu soo galay de maanta gorgor rabaayada kuma arag anigu dibadaha kuma arag meel kale oo kamaan akhriyin wali gorgor rabaayada waxyaabaha kale rabaayada waan arkay oo misal xarabta oo kale waxay haystaan yili bay haystaan baas bay haystaan laakiin gorgor maaha kay xarabta shimbiraha ku dara kana waa gorgorka caadiga ee Soomaaliya ku nool de markaa gorgorka sidaa jacaylku u hayay guriga soo gelaya de wuxuu baa ka dhaxeeyay wuxuu ku arkay unbaa de ilaahay baa taa garan kara in Cabdilaahi waxaan rabaa su'aal dhexdhexaada oo aan doonayo inay dhageystayaashu ay nala wadaagaan in madame wal Cabdilaahi ahayd in wariyihii barnaamijkan ka tabiyay radio Hargeysa in balqaabkii aad ku bilowday iyo shuruudtaadu siday markaa ahayd in halkan wax yar nooga sheeg inkastoo waqtigaas ay waqti aad u fog u ahayd oo dekoobiyashidetankii ay ahayd waa laga yaabaa ama dee waqtigaas caruur badan ama wariyaal badan oo maanta ka shaqeeya idaacadaha ama ka howlgala idaacaduhu inaanay waqtigaa dhalaninba ama ha noqoto ama websaydhada qoraba haddii aan dib maskaxdeeda dib u yaro celiyo barnaamijkaas oo aan dee horeba u soo sheegay inaan sida u baxay ninkii mas-uulka idaacadda ka ahaa Allaahu raxaliista Cabdikariim Xaarish Tacaale oo igu maago igu yiri ma ahayn inaad tilaado barnaamij gaar aad ka samayso barnaamijka waxaan filayaa inaan barnaamijka ku bilaabay kulanti waxaan oo wanaagsan dhageystayaal kusoo dhawaada barnaamij gaara oo ku saabsan gorgorka rida jeclaaday oo ku nool idaacadda radio Hargeysa agagaarheeda dhegeystayaal oo intaasi waxaa ku dhammaaday qisadii la yaabka lahayd ee ka dhacday magaalada Hargeysa ee la magabaxday gorgorkii rida jeclaaday oo caawa wareysi gaara aanu kala yeelanay Cabdilaahi Baaruud Dhige oo ka mid ahaa wariyayaashii 1918-kii iyo xilliyadaasi ka howlgeli jiray idaacadda radio Hargeysa sidoo kalena waxa uu Cabdilaahi Baaruud ahaa wariyihii loo diray goobtii uu ka dhacay qisadani taasoo uu ka diyaariyey barnaamij ka baxay radio Hargeysa xilligaasi dhegeystayaalow barnaamijkan barnaamij la mid ah inta aan ku kulmi doono waa baadi toga herro oo idinla amaano allah iyo ismaqal dambo iisale assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh